waxay soo gaaraysa aan rabaa inaan warkan u soo gudbiyo ka jawaabid dayda ku aadan cabasho fara badan oo iga soo gaaraysa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku aadan arrimaha forex-ka sida la wada ogsoon yahay waa suuqa sarifka lacagaha oo digital ah oo la casriyeeyay dad badan ayaana sida la wada ogsoon yahay caalamka si sax ah uga faa'iideysta iyadoo aan meeshan laga saareynin inay jiraan dad badan oo si qalad ah u dhaca xoolahaas ama maafiyada ku shaqeysata arrimaha forex-ka dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xukuumadda iyo wasaarad ahaan aniga waxaan soo jeedinayaa waajib ayaa naga saaran inaan si taxadar leh looga fiirsado arrimaha saameynta weyn ku leh dadkeena Soomaaliyeed markaan leeyahay gaar ahaan dhalinyarada ayaa farti iigu godanta waxaa ila haboon in sifa sharciya loo maro arrimahaas ay og tahay hay'adaha dalka ugu sareeyo ay maamulka iyo maaliyadda dalka ay go'aamo cad ka soo saaraan waayo xoolo fara badan oo umadeed ayaa ku jira dhalaan kacasayaasha kamid ah forex-ka waxa xoolahooda galiyay hooyooyinka iyo ugu badnaan dhalinyarada ku shaqeysata marka waxaan uga jawaabayaa inaan si taxadar leh aan u dabagali doono hadday safa sharciga ku abuurmeen bilooyinkan dambe arrimahan soo kordhay na in loo fududeeyo lana hubiyo lagana taxadaro sharci ahaanshaha forex-ka ama suuqa sarifka lacagaha casrigan haddii sifa sharci ay tahayna oo nidaam darro ku abuurmay nidaam darrana loo dhacayana gacan bir lagu qabto inagoo isku duuban si aan loo dhicin xoolaha haddaba ku jira meesha tani waxay sahlaysaa in haddii sifa sharci darro ay ku abuurantay inay maafiyada u sahlanaataba inay dhacaan oo ay yiraahdaan qiil ka dhigtaan waana la ka joojiyay marka waxaan soo jeedinayaa in arrimahaas taxadar badan laga yeesho dhalinteenuna waxaan ugu miyir celinayaa inaan sidii ay ii soo gaarsiiyeen u gudbin doono wabillahi tawfiiq